deegaanka nuur dugle waxa uu ka mid yahay deegaanadii dhawaan laga saaray khabariirta arxanka daran ee al-shabaab waxa kormeer ku tagay wafdi uu hoggaaminayay madaxweynaha hirshabeelle cali cabdullaahi xuseen cali guudlaabe xildhibaan ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya saraakiil ciidan gudoomiyaha maamulka gobolka shabeellada dhexe iyo mas-uuliyiin kale mas-uuliyiintan ayaa kormeer waxa ay ku tageen qaybaha uu ka kooban yahay deegaankan iyagoona sidoo kale sheegay in dhowaan gobolkan shabeellada dhexe guud ahaanba laga sifeyn doono haraadiga khabaariirta arxanka daran xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee horkacayay dagaaladii dhowaan ka dhacay gobolkan shabeellada dhexe islamarkaana loogu xiray kooxda khabaariirta oo kala ah xildhibaan xaadoole iyo xildhibaan yuusuf kabaale waxa ay sheegeen in dhowaan gobolkan shabeellada dhexe laga saari doono khabaariirta waxaana sidoo kale bulshada soomaaliyeed ee ku nool gobolkan ay ka codsadeen in ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee isabaabulay marka hore ilaah baa iska leh mahadda oo guushaan na gaarsiiyey meesha aan taaganahay maanta waxa waaye 300 kilomitir meel u jirta magaalada muqdisho saddex maalin ka horana waxaa ku guuleystay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda iskaashanaya inay ka saaraan masaajid cali guudna waxay u jirtaa 30 kilomitir ilaa 30-kaas kilomitir inay soo baxsadeen ay cadowga ka saareen ilaaha ku guuleeyey faanan lagu mahan inaan goofta inay guryahayn aan dawacada ka dhacsano faan lagu mahan laakiin haddana iyaantaan maadaama ay gacanteena ka maqnaatay waxa waaye inaan iseeg hadda ay ilaahay igii nagu guuleeyey aan u mahad celinan ku qasbanahay madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo oo maamulka gobolka ugu horeeyo iyo xildhibaanada state-ka iyo wasiiradana waxaan ugu mahad celinayaa sida ay uga jawaabeen maalin hore 3 bilood ka hor markay ciidamada dowladda kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay ka saareen kooxihii qowlistadahay tuuladan iyo deegaanada hoos yimaado inay maanta soo booqdaan ciidanka iyo xaalkooda iyagoo u kuurgalaya deegaanka iyo howlaha ka socda madaxweynaha madaxweyne hirshabeelle aada ayuu u mahadsan yahay xildhibaankii iga horreeyey ayaa sheegay nimankan hore waa u sheegno waa ishaynaa waxaan kale helnaana leenna gudoomiyaha maamulka gobolka shabeellada dhexe mudane axmed meer makraan oo maalmihii ayna soo dhaafnay ku sugnaa furumaha dagaalka ee gobolkan shabeellada dhexe ayaa waxa uu sheegay in guulo muhiim ah laga gaaray la dagaalanka khabaariirta laakiin inaan annagana gacmahayna ku suulino oo xumaanta aan suulino waa wax loo baahan yahay marka waxaan rabnaa dadka deegaanka ama maaragtay shacabka degan gobolka shabeellaha dhexe hadda meesha howlgalka ka socdo meelaha kaleeta waa lagu tiigi doonaa waana loo sii socdaahe inay maaragtay soo wada baxaan ay nimankan farxadka ay qoryaha ka reebtaan waxaan sidaas sidoo kale shalay waxaa jirtay in la qabtay nin meeluu ka yimid meeluu socda la ogeyn oo timihi ku baxeen oo nimankaa ka soo farxaday raagiceela lagu hayaa raagiceelo ku xiran yahay waxaana soo qabtay nin beeraleyho beertiisa falaaya soo qabtay marka sidaasoo kaleeto in looga qabto qoryahana looga reebto dadkan inta laga keeno duurarkaas laga keeno lasoo keeno meelahan hadday meesha shabaabka ay ka dhex baxaanna meelay u socdaan aysan ogeyn in la qabto qof kastoo gurigeeda iyo beerteeda ku aragto inay madaxweynaha hirshabeelle cali cabdullaahi xuseen cali guudlaabe oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka ay gaari doonaan degmada aadayabaal oo hadda ay ku sugan yihiin arxan laabayaasha khabaariirta ah urageli annagoo nabada inaan ku sugannahay meesha la yidhaahdo nuur dugle deegaanka nuur dugle iyadoo lasoo wada maray deegaano badan oo ka mid yihiin maxaasiciid iyo ilaa maaragtaya xasan geedi guud ahaan tuulooyinkii dhammay oo ku dhaway deegaankan waa lasoo wada maray ilaahay aan uga mahad celinaynaa in gacanta ciidamada qalabka sido iyo maamulka gobolka shabeellada dhexe iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer state iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo inay si nabada kula wareegeen ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa alxamdulilah allayaan leenahay waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan iyo maamulka gobolka shabeellada dhexe gudoomiye u horeeyo iyo xildhibaanada heer federaal ee runtii hogaaminayay duulaankan deegaankan lagu qabtay oo xildhibaan yuusuf kabaale xildhibaan xaadoole ay u horeeyaan waxaan rabaa si gooni inaan u ammaano runtii waad ku dhiirateen hawshii maaragtayaa laydinka filayay iyo wax ka badanaad qabateen waxaan leeyahay ilaahay idinka abaalmariyo guud ahaan duulaan kasta ee nimankan khabaariirta lagu qaaday waa lagu jibiyey saaka duulaankii laga soo duulay ee meesha leeyahay cali guudood ciidamadii ka baxay ilaa guulan ay tageen meel kasta ay uga hor yimaadeen ciidanka dowladda iyo nimanka khabaariirtaana waa dhiiggooda daadsan iyo dhaawacooda iyo meydkooda waana la jibiyey
دولانكا لوغا سو بحي علي غودودنا لبا قيب ودو وايي قيب وحي كسوتا توبتان هدا ان جوغنو ان شاء الله توسانا لو ادي دونا الى رونرغود يا ماركتي عال ديرا لو سوتا هدي لا رالي كنقدو قيبتا كلانتودو كدغتاي غولانا ااديا بالي وقتي او دوتغي دونتا وحا اسكا هور ايما دونا ciidamada hiiraan ka soo howl galay iyo kuwa shabeel la xadhix ka soo howl galana waxay isaga hor imaan doonaa hadii la raali ka noqdo runtii waa amaanaya ee madaxda dalka oo madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha sida uu go'antay in Soomaaliya laga ciribtiro nimankan qawaarita ee dhabaateeyay dalkan iyo dadkan sida uu go'antay waxaan la waamahsantiin anagana waxaan naga go'an istayd heer istayd ahaan inaan habeen iyo maalin sidaan u taagnaano garab taagnaano ciidamada insha Allah وأنا أقول لك واجبين بلانتين وشبابون لغيرين قريانا لغير ريبتو أدي هذا دوما سنتين